markii aad cawalo babanay saacadkee cadkee cadowga hajabo calankaygiyo cadowga hajabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin Soomaali Maxamedey meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ciidda maanta aan ku jirnaa waxa waaye waa 26th of June, waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed adduunka laga taago. Meel kasta ay Soomaali degan tahay iyo gobol kasta ay leeyihiin iyo dhul kasta ay leeyihiin, markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya laga taagay ayay ahayd. Celebrationo badan ayaa xalay dhacay adduunka, meelo badan ayaa dhacay. Waa idin tusi doonaa, waa soo qaadanaynaa. Khaasatan annaka Nairobi ayaan joognaa. Reer Nairobi aad ayaa idin salaamayaa dhammaantiina. Celebrationka xalay tolo aad samayseen iyada oo ah waqtigii lockdownka lagu jiro, markaas bandu ayaa lagu jiraa, lockdown ayay ahayd. Waxay maraysay waqti dambe oon adduunka la socsocon oo Nairobi oo dhan ay markaas iyo Kenyaba ay xilanta lockdown lagu jiro, laakiinse shacabka reer Nairobi waxay dhaheen dhaxeen waxaas annaka ma joojinayno. Celebration kii ugu fiicnaa ugu wanaagsanaa ayaa xalay Nairobi lagu sameeyey, khaasatan xaafada Islii. Marka kilibo waan kasoo qaadan doonaa, waa daawan doontaan. Adduunka meelo badan baa marka celebrationada laga sameeyey. Soomaaliya, Muqdisho caasimadeenna Soomaaliya, aad meelo badan baa celebration laga sameeyey. Dowladda meelaha qabanqaabisay, shacabka reer Muqdisho aad u mahadsanyihin, meelo badan ay samaysteen oo kala gaargaar kala duwan ay celebrationka ku sameeyeen. Taasna adduunka dhan, yurub ay ka dhacday, maraykan ay ka dhacday, qaarad walba shika la sameeyey. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ummadda Soomaaliyeed nooc walba ayaa loo sameeyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aada ugu hambalyeynayaa. Waxaad leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaama Soomaalinimadiina, xornimadiina, wadaninimadiina kulli intaba aa muujisan. Hadda marka waxaan rabaa inaan saas idin dhex mushaaxiyo adduunka aad saa usoo martaan meel kastaba. Xafladdii celebrationka 26th June ee Soomaali meel kasta ay joogaan ay ka qabteen, taas oo ay ugu wanaagsanayd meesha annaka aan joogno oo Nairobi ah. qof walba magaaladiisa isaga la wanaagsanta, laakiinse annaka reer Nairobi haddaan nahay, xaflad aad u weyn iyo celebration fiican ayaan samaynay. Taas waxaa noo sii dheer, waqtiga aan samaynayno lockdown ayaa lagu jiraa, qofkii la arko waa la xiraaya, markaas qof socon kara ma lahan, ama gaari ama qof waqtigaas qof soconaya ma lahan. Laakiinse waxaa sidan maanaan joojin, dadka ayagoo calankii wataa ay gees walba saas usoo mareen magaalada, gawaari la qaylinayo, firindiga mushaaradda qaylada yeeraysa, kaala arag gabdho, hooyooyin, aabayaal, dhalinyaro, ilmo, kulli wax loo kala haray ma lahayn. Dhammaantiinna aad ayaan ku hambalyeynayaa Soomaali meel kasta aad joogtaan. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa waddankeenna Soomaaliyeed in Ilaahay nabad nooga dhigo. Intaa xayo la sameeyey in ka badanna Soomaali inay isugu timaada walaalo noqdaan ayay haddana maxaa inoo yaallo aanbalgalno bidhiyada aan kasoo qaadanay meel walba oo celebrationka ku sameeyey. markii aad cawalo babanay saacadkee cadkee cadowga hajabo calankaygiyo cadowga hajabo. markii aad cawalo babanay saacadkee cadkee Oh,
Shit.
ما تدلك الليل وحقلوحتي ما تدلك الليل وحقلوحتي ما تدلك الليل وحقلوحتي